shabeelada hoose waxaan ka jawaabeynaa taariikh 9 maamulada bishii lixaad 2022 oo maalin arbaca oo maamulka gobolka banaadir uu xero taraar ku soo sameeyey gobolka shabeelada hoose qaybo ka mid ah runtii waxaan leenahay saraakiisha oo la socotay iyo duqu magaalada muqdisho saaxiibkay cumar maxamuud maxamed cumar finish shalay maxaan ku yiraahdaa waxay ahayd maxaan ku yiraahdaa inay nagu soo wargeliyaan ama heshiis inta wada fadhiisano oo dhinaca amniga ee dhinac walba areeba bulshada waa ka wada heshiin karnaa ila dagaalka tuugada iyo argagixisada horta tuugo in wax laa qabto la laayo waa ogolla al-shabaab iyo argagixisada laayana waa ogolla laakiin goormaa wa marka annaga maxaan ku yiraahdaa gobolka banaadir inta dagaalka ka wargeli karno intaa ciidan wada ma dhihi karno degmada kaaraan macnaha degmada maxaa kore hodan ayamaankeeda sugayna ma dhihi karno halkana anoo gobolka shabeelada hoose macnaha ee koonfur galbe macnaha ka maamul saalle marka waxaan leenahay shalay arrintaas saaxiibkay cumar waa nin qaali ah waa nin qaybo badan waa nin sharaf leh waa nin xagu akhyaar ah waa nin degan intaan anigu kuuba oo saaxiibkayga saalleliga marka inuu keligii soo baxo asagoo nagoysin madaxweynaha dowladda koonfur galbe saaxiibina way yihiin xurkufna kama dhaxayso anigu saaxiibkayguwa oo maxaa ku yiraa laba gobor tooraan waxay maxaa ku yiraa inuu nagu soo wargeliyo uu yidhaahdo kaaliya aan ka wada shaqeyna maxamuuda tuuga lagu sheegay gobolkeena ka yimaado ama argagixiso ka yimaado saalleliga marka saaxiibkay waxay ahayd asagoo gobolka shabeelada hoose ama koonfur galbe saaxiibka ah inuu nagu wargeliyo yidhaahdo arrintaanaa jirta kaaliyaan ka wada shirne aan iswada raacdo hataa weli waxaan anagu awoodna inaan soo raacno tuugada iyo argagixisada al-shabaab kulli inaan la wada dagaalno laakiin deegaanka jasiira oo asagaba og yahay oon annagu ognahay soomaali weyn ogtahay dowladda federaalka ay ogyihiin wataliya kuxigeenka booliiska kaniif hadda la socda uu ogyahay iyo taliyaasha booliiskaba iyo ku militarigaba deegaanka jasiira inay tahay deegaan hoostaga degmada afkuri ee gobolka shabeelada hoose xarunta boorka iga dambeeya waa xarunta gobolka shabeelada hoose ee degmada marka oo hadda shir jiraa boor qabanaya saake waa taariikhdu tahay 10kii bishii lixaad 2022 ee maalin khamiisa marka saalele marka arrintaas waxaan u aragnaa gef maanu gobolka banaadir uu ka galay gobolka shabeelada hoose waxaan leenahay arrintaas apologise ka bixiyo duqa magaalada muqdisho saaxiibkay cumar finish waxaan ka codsanaynaa inuu apologise ka bixiyo arrintaasna waxaa lagu xigo uu kala yimid gobolka banaadir oo maxaa ku jiraa meesha uu ku reebina inuu ka qaado meesha bad waa imaada wax bay reebtaa maamulka gobolka banaadir waa yimid laasim inay wax reebaan waa annaga laftiga tuhuysannahay sale ciidanka qaranka meel walbaa ka wargeli kara hadday booliis yihiin hadday militari yihiin hadday iskuub yihiin hadday yihiin daraawiish hadday yihiin federaal heer federaal hadda marka waa nala joogaan ciidan militari nala jooga laba sugida nala jooga heer federaala maxaa kura asluuba nala jooga saalaliga marka ma diidan booliis federaala nala jooga ma diidan ciidan federaala ciidan federaal waryoolay joogaan baraaway joogaan waxay joogaan beledowlay joogaan markay joogaan meel walbay joogaan janaalay joogaan waa waxaan balayanina ilaa ceel jallay joogaan waa maa ciidanka dowladda federaalka laakiin maamulka gobolka banaadir ciidanka federaalka waa imaan karaa waa howlgeli karaa waa waxaan balayanayna inay tuugada iyo al-shabaab kula dagaalamaan gobolka shabeelada hoose laakiin maamulka gobolka banaadir iskama laha inuu isaga ka hadlo maxaan ku jiraa masiirka ama maxaa ku jiraa xadka gobolka shabeelada hoose ama gudaha gobolka shabeelada hoose oo koonfur galbe saalaligeeda marka waxaan leenahay ciidanka federaalka ammaan ka soo waxay gudoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada saaxiibkay inuu isaga uusan soo raacin oo ciidanka federaalka inay soo baxaan ayaga ammaan ka sugaan tuugada la dagaalamaan laakiin inuu imaado keligiisa qof mas-uul oo gobolka shabeelada hoose ka tirsan uusan la socon koonfur galbe ayna la socon shir jiraan ku dhac qabto gobolka shabeelada hoose qaybo ka mid a uu yidhaahdo goboleedka gobolka banaadir oo jasiira naga qabato saaxiib arrintaas shir jiraad ka qabo ku celi apologise ka bixi salaamu alaykum.